kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo qorshe cusub diyaarsaday damacii roob leh oo la fashiliyey, dagaal ka dhex qarxay mucaaradka, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibyaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, madaxweyne farmaajo Fahad Yaasiin ayaa qorshe cusub diyaarsaday xilli si weyn isha lagu hayo tallaabada ay qaadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka aana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay wadaan qorshe cusub oo looga hortagayo sababtii looga reebay Fahad Yaasiin dhaarintii xildhibaanada, iyo sidoo kale in uusan qayb ka noqonin baarlamaanka soo aadan oo kursigiisa weli kor loo hayo, taasoo si weyn isha loogu hayo. Waxaana hadday dejiyeen qorshe cusub oo looga hortagayo damaca Roble iyo tiimkiisa ay wadaan, iyo in ay Fahad Yaasiin dhaafsiyaan kursiga xildhibaannimo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay in marka hore ay rabaan in laga takhaluso 16 kursi ee taalla magaalada Garbahaare ee la wareejiyey Ceelwaaq, intaan doorashada la qaban, intaas marka hore muran ay ka abuuraan, isla markaana khilaaf weyn ay ka dhex qarxiyaan Jubbaland iyo Ra'iisul Roble, gaar ahaan Madoobe iyo Roble oo ku heshiin Ceelwaaq la geeyay doorashada, iyadoo la kicinayo shacabka deegaanka iyo siyaasiyiinta si uu giraan ay saameyn ugu yeelato doorashada Soomaaliya oo dib u dhac kale ugu yimaado. Qorshahan ayaa ah in la isku xiri doono kursiga Fahad Yaasiin 16 kursi ee Cawdaaq loo wareejinayo, madaxweyne farmaajana uu mar kale rabo inuu ku gorgortamo in loo fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, isaguna uu faraha ka qaadi doono gebi ahaan 16 kursi ee magaalada Ceelwaaq loo wareejiyey. Haddii kale, ilaa iyo inta kursiga Fahad Yaasiin uu dhagan yahay, isaguna uu ku adkaysan doono inaysan sharci ahayn in la bedelo deegaan doorasho, iyadoo aysan heshiis iyo isafgaad ka gaarin madasha wadashiga qaran, isla kale dhinac marayo heshiiskii 12 December 2020 lagu gaaray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshahan ayaa ah farmaajo ku doonayo inuu kursi Fahad Yaasiin banaanka ku soo saaro, isla markaana uu ka boodo qorshaha Roble iyo tiimka mucaaradka u dejiseen si Fahad Yaasiin kursiga xildhibaan loo dhaafsiiyo. Sidoo kale, waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markan uu qaaday wadadii ugu dambeysay ee ah in kursiga Fahad ama la helo ama la waayo, taasi oo la isku xiri doono deegaan doorasho la bedelay ee Garbahaare iyo Jubbaland, iyo sidoo kale kursiga Fahad Yaasiin gogordankaas ayaa noqon doona kii ugu dambeeyey oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ugu guuleysan lahaayeen ama looga adkaan lahaa. Dhinaca kale, hadda wuxuu muuqanayaa inuu fashilmay damacii iyo qorshihii Roble uu ka lahaa doorashooyinka Soomaaliya iyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in hadda fashil uu ku dhow yahay qorshaha Roble uu ka lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo in la fashiliyo hannaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Dhanka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in Roble wixiisu aysan ahayn dagaal siyaasadeed, balse uu yahay u bareerid iyo in si qof gaar ah taarget lagu noqdo, iyadoo la adeegsanayo awoodda gudiga doorashooyinka ee federaal. Waxay dadka qaarkood ay qabaan in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uusan ahayn qof siyaasad wax fahamsan, isla markaana og ama yaqaana waxa ay nidaamka dowladnimada ay farayso iyo sharciga, balse uu hadda ku xadgudbayo beel dhan kursigeeda oo iyadu ku qanacsan tahay shaqsiga imi kursiga gacanta ugu hayo. Waxay u baaqeen Roble inuu joojiyo weerarka tooska oo ku hayo shaqsigan gaarka, isagoo dadaalka la dhexeeya Farmaajo u soobeynaya kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hase yeeshee, tallaabada Fahad iyo Farmaajo waxay u muuqan doontaa mid fashilin doonta qorshaha Maxamed Xuseen Roble uu ka leeyahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale, xildhibaanada kudladda Nisa ayaa iyaguna beddelay mowqifkooda ku aadan doorashada Soomaaliya. Waxaa xildhibaashada xildhibaanimo qaatay shalay inta badan xildhibaanadii kudladda Nisa, kuwaasi oo markii hore si iskooda uga go'aansaday inaysan shahaadada qaadan kadib markii uu gudiga doorashooyinka federaal uu ku dhegay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaanada qaatay shahaadada ka hor dhaarinta xildhibaanadooda aqal ayaa waxaa ka mid ah taliyaha Niise ee kumeelgaarka Yaasiin Farey, Cabdirasaaq Xusul, Dayax Cumar iyo Faarax Cabdi Diini,
kuwaasoo sidoo kale dhaariyey marka laga reebay Siifareey. Waxaa muuqatay in xildhibaanadaha ugu dambeyntii ay danta ay ku qasabtay inay shahaado qaataan, maadaama ay Laaya hadda xal ay gaarin kursiga Fahad, isla markaasina uu guddiga Fayd ee dhigaha ka furaysanayo dacwadda uu gudbiyey iyo qeyladda kasoo yareysa madaxda Hirshabeelle. Sidalabaansan yahay xildhibaanada gudladda Niisa oo markii horeba ahaa tiro kooban oo ku dhow 20 ayaa xilligan u arka in maqnaanshiyahooda uusan yeelanaynin saameyn weyn, sadatadna ay isdaad raaciyeen xildhibaan tiro badan ee la dhaariyey qaybna ay ka noqdeen iyaguna. Kursiga Fahad Yaasiin oo marxalado kala duwan soo maray ayaa waxaa dacwadiisa talaxgudda sare ee dalka, taasi oo la filayo inay ka saarto go'aan uu xaglinaya dhinaca la taliyaha amniga qaranka ee Fahad Yaasiin, inkastoo Laaya haddaan maxkamadda loo gudbin jawaab celintii dacwadaasi. Doorashada Soomaaliya oo muddo badan soo jiitamaysa ayaa hadda maraysa heer gabagaba ah, iyadoo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya 2 saqal lagu dhaariyay shalay tendada Visioni ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, khilaaf xoogan ayaa ka dhex dilaacay xubnaha mashruucinta mucaaradka qaarkood xilli doorashada Soomaaliya markan dabihii ugu dambeeyey cagta la saaray. Waxaa jiray khilaaf iyo gunto hoose u dhexeeya musharixiinta mucaaradka Soomaaliya qaarkood, taasoo la xiriirta habka iyo qaabka loo maareynayo doorashada guddoonka labada qaal ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee Soomaaliya. Musharixiinta mucaaradka oo markan u muuqata inay ku daneeseen Rooble iyo guddiga doorashada federaal ayaa haddana rabaa inay ku daneesaan doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo isla xildhibaanada ay ka shaqeyn doonaan. Siyaasiinta qaarkood ayaa qaba fikir ah inay muhiim tahay marka la dejiyo doorashada guddoonka labada aqal korinta aan la soo fasixin ama aan laga heshiinin kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdixaan Shakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa qaba inay muhiim tahay in xildhibaanada dejiyaan doorashada guddoon golaha shacabka iyo midka aqalka sare si ugu yaraan loo dhaafsiyo Fahad Yaasiin hamigiisa ah inuu helo gudoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse Xasan Cali Qayre, Cabdikariin Guuleed iyo siyaasiyiin kale ayaa qaba fikirka ah inaysan muhiim ahayn in la dejiyo doorashada guddoonka labada aqal waqtiyan la siiyey xildhibaanada ilaa inta iyagoo ay ka dooranayaan guddoon. Kursiga Fahad intaga soo fasaxay inay muhiim tahay in kor loo hayo doorashada guddoonka. Arrintan ayaa keentay in khilaafu ka dhex qaraaco siyaasiinta qaarkood oo Sheekh Shariif dhexaad ku noqday khilaafkooda, maadaama uusan dhanba jirin sida la sheegay, balse hadda ay khilaafkan saameyn weyn ku yeelan karto ololaha doorashada iyo codka xildhibaanada ka raasanayeen. Taageerayaasha Fahad Yaasiin ee dhanka xildhibaanada ayaa iyagu qabaaratada ah in la kiyo doorashada ilaa inta laga soo fasaxayo kursiga Xaajiga oo ay ku dhegan tahay Rooble iyo guddiga doorashooyinka ee Fayd, taasoo aan la ogeyn xalka ugu dambeeya ee gaari doono. Guud ahaan saaxiibyaal, nagaynta wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.